sidaad ogtihiin maantay degmada afgooye waxay ku jirtaa fatahaado oo soo fatahay wabiga shabeel. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay degmada afgooye gobolka Shabeelaha Hoose. Sadiiq Aadan Cali, afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada afgooye, ayaa ka waramay ujeedka kormeerka ay ugu sameeyeen beelihii ay ka barakaceen dadkii uu sameeyey fatahaadda wabiga Shabeelle. Sidaad ogtihiin maantay degmada afgooye waxay ku jirtaa fatahaado oo soo fatahay wabiga Shabeelle. Taliyaha ciidanka wafdi ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu hoggaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed asare gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ciidanka booliska ah ayaa maantay kormeer shaqo waxaan ku tagnay degmada afgooye. Taliyuhu wuxuu u kuurgalayay xaaladda fatahaadaha ay ku sugan tahay degmadan afgooye oo ummad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin wabigu ku soo fatahay. Taliyaha oo sii wata kormeerkiisa waxaanu soo marnay saldhigga booliiska deegaanka ceelasha biyaha, waxaan soo marnay nawaaxiga degmooyinka ama deegaamada ku hareereysan Muqdisho ilaa iyo afgooye. Hadda waxaan ku sugannahay degmada afgooye gobolka Shabeelaha Hoose iyo howlaha ciidanka oo taliyuhu uu kormeerayay. Intaa kadib taliyuhu wuxuu saasoo kaleeto kormeerkiisa ka mid ahaa in uu soo indhindheeyo xaaladda ay fatahaadaha ay ku sugan tahay degmadaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool degmada afgooye. Waxaa kaloo uu taliyuhu dardaaran adag ku reebay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee guud ahaan ku sugan gobolka Shabeelaha Hoose gaar ahaan degmada afgooye, waayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed daraawishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku sugan Sabiib, Caanoole, waxay kale ku sugan yihiin lana howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay jiida hore ee dagaalka lagu baacsanayo argagixisada kula jiraan ciidanka daraawishta ee booliiska Soomaaliyeed. Degmada afgooye ayaa qaybo ka mid ah waxaa ka barakacay dhammaan dadkii ku sugnaa kadib markii fatahaadda uu sameeyey wabiga Shabeelle ee mara labada Shabeelle iyo Hiiraan. Maxamuud Daacad, Raadiyo iyo TV-ga City, Muqdisho.